halka aad naga daawanaysa waa shabakadda wararka arab sinus halkan waxaynu sii joogtaa daawadayaasha qiimaha badan aynu la wadaagnaa warar iyo warbixinno xiise badan kuwaas oo ay danaynayaan dadka inagu xihan haddii aad ka mid tahay saaxiibada inagu cusub waxaynu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad sabskraybekaad noo saarto si aad ula socoto wararkeenna iyo warbixinadeenna muuqaalada xiisaha badan iyo sheekooyinka daasoon ee muhiimka u ah bulshada sidoo kale waxaynu u xog tabinnaa dadka doonaya xogaha qarsoodiga inay helaan halkan ayaad si joogto ah aad inoogala socon kartaan mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa haddii eebweyne uu qadaro fashilkii siyaasada mareykanka ee soomaaliya oo afartan sano jirsatay iyo dowrkii maraykanka uu ku lahaa xasuuqii shacabka maatida ahaa ee somalilan iyo kaalintii uu siiyey dowladii siyaad barre iyo imikan waddada uu ku socday waxaay ku idlaan doonto ayaynu ku faaqidi doonaa muuqaalkan xiisaha badan aynu halkan idikula wadaagayno siyaasiga cali maxamed xasan cali mareexaan o hore usoo noqday wasiirkii howlaha guud ee dalka jamhuuriyadda somalilan iyo mudano ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka somalilan ayaa qormo muhiim ah ku faaqiday isfahan waaga dowlada mareykanka iyo soomaaliya isagoona xusay in mareykanka ilaa iyo hadda ee laga soo bilaabo kun sagaal boqol sideetankii ilaa iyo labada kun iyo labaatankaoo imikanayna joogno oo ah afartan sano uu ku howlan yahay siyaasada lagu taageeriyo dowlada federaalka ah ee soomaaliya taasi oo lamid ah waxnaba aan ka dubneyn siyaasadii maraykanka ku fashilmay ee lagu <laughs> taageeray dowladii kali talisnimada ahayd ee siyaad bare iyo xasuuqii foosha xumaa ee uu kula kacay dadweynaha reer somalilan qoraalka arintan uu ku faahfaahinayay siyaasi cali mareexan oo faah-faasan waxa uu u dhignaa sida tan maraykanka wuxuu si aan hagarasho lahayn u caawinayaa dowladii siyaad bare dabayaaqadii sideedamaadkii isagoo hub iyo dhaqaale la barbar istaagay xilligaasi oo ahaa markii ay dowladu duqeyneysay magaalooyin iyo shacabka reer somalilan dhibaatooyinkaas oo baadhis dheer oo qaramada midoobe ay sameysay ay ku sheegtay in uu ahaa xasuuq sida ku cad warbixintii labada kun iyo labadii ay qaramada midoobe ay soo saartay ee sida wadajirka ahayd ay usoo wada saareen xafiiska qaramada midoobe iyo da xuquuqul insaanka ah iyo weliba u n d b da warbixintaa oo loo bixiyay bast hyuman abusis in somaliya waxaana baadhista qoto dheer dib loogu soo gunaanaday in intii u dhexeysay kun sagaal boqol siddeetan iyo todobadii ilaai kun sagaal boqol sideetan iyo sagaalkii ay ciidamadii si ad bare ka geysteen waqooyiga soomaaliya ee hadda ah somalilan xasuuq baxsan ambasador robert oo um mareykanka safiir uga ahaa soomaaliya bartamihii sideetamaadkii soddonkii setember kun sagaal boqol sideetan iyo la, labadii ilaa iyo labaiy tobankii abril kun sagaal boqol sideetan iyo afartii uh oo xiligaasi ay dowladii siyaad barray iyo um mareykanka janta isla helen ayaa waxaa wareystay telefishin laga leeyahay dalka huland isagoo markaa kasii maqnaa soomaaliya laakiin xog ogaalnimo loo wareystay waxaana la weydiiyey sababta ay siyaad barre u caawinayaan isagoo dadkiisa laaynaya wuxuuna ambasador robert ku jawaabay cidda baddeleysaa ayaanan garaneynin kama uusan hadlin dhibtii meesha ka dhacday xasuuq ahaa bawel oo ahaa dilaalkii caawimooyinka iyo hubka ee u dhexeyn jiray si-ad barya mareykanka oo weligiiba ku caanbaxsanaa in loo diro meelaha ay qarbudayaan waxaa horey loogu diray dalal badan oo afrika ah iyo meelo kale oo dunida ku yaala akhirkiina waxaa uu kala dilaalay ruushka ukrein iyo trump oo uu xabsiga u galay sanadkii hore kadib markii eebaadhista robert ay soo gashay powel oo beriga ay weydiisay gabar gacanyaro u ahayd oo la yidhaahdo rive sababtaa ay siyaad barre u caawinayaan isagoo dadkiisa xasuuqaya wuxuu ugu jabaabay dhammaanteenna waynu ognahay in barre yahay nin xun laakiin waxaynu xaqiijineynaa in uu noqdo kini xumaa river oo sanadkii labada kun todoba iyo tobankii warbixin ku qortay washington post ayaa sheegtay in waxa loo diray ay kamid ahayd in sum ka ka ay sumcadda siyaad barre ee beesha caalamka nadiifiyaan taas oo isagu miidhan ahayd una baahneed saabuun aada u farabadan mareykanka inkastoo ujeedooyin kale ay jiri karayeen waxaa ugu badneed ee majar habaabinta wuxuuna ahaa safiirkoodii robert iyo tim frank oo ku taliyey in aan jabhado dowladdu waxba ka qaadi karin isla markaana ay qabaa-il kula fadhiyaan oo aanay lahayn awood ay ku ridaan dowladda sidaa daraadeedna waxa ay wasaarada arrimaha dibadda mareykanka ka dhaadhiciyeen in ay iskagala shaqaystaan dictatorkii dalka maamulayey intii beriga eesida fiican u garaneysay waxa ay ciidamadiisi aad barree ay ku qalabeysnaayeen qoryaha m toban iyo lix ee mareykanka gaar ahaan guutooyinkii axmaqsanaa ee cadaley ee fadhin jiray xitaa dareysyada iyo kabaha waxay ahaayeen maraykan ayuu qormadiisa ku yidhi siyaasiga markii ay xaaladu si adkaatay mareykanka waxa uu dib u eegay siyaasadii soomaaliya laakiin waa mar ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen siyaadbarre iyo soomaaliyana ay isla burbureen ambasador robert waxa uu mar kale loosoo magacaabay soomaaliya markii ciidamada mareykanka ay yimaadeen soomaaliya ee horaantii sagaashimiyadii isagoo noqday ergeyga gaarka ah ee soomaaliya u qaabilsan mareykanka xilligaasi laftirkeeda keyrkama aanan keenin ee waa tii kumanaan soomaaliyeed lagu laayay muqdisho oo ay ku jireen foolaadkii iyo waxgaradkii lagu daqeeyay hotel olombic weliba askartii mareykanka ah ee lagu dilay dagaalkii la magac baxay black mareykankan waxa uu dib soomaaliya uga gurtay iyadoo la oran karo waa uu uga sii daray haddaba maanta taariikhdu ayaa sideeda usoo noqotay waxaa hadda yimid ambasador yemamota yemamota sidii e, wakiilkii isaga e, ka horeeyay ee dalkan qaribay waxaa loosoo magacaabay in uu khibrad u leeyahay geeska africa waxaa uuna xogo ammaan ah uu ka helay ethoobiya sidaa daraadeedna waxaa loo soo diray soomaaliya iyadoo ay wasaaradda khaarijiga mareykanka ka sugeyso qorshihii soomaaliya lagu wajahi lahaa mbasadr yo momot waxa uu maray wadadii ambasador robert iyo tim frank mar kale ma jarhabaabiyo mareykanka isagoona ku taliyay in dowladda federaalk ah la xoojiyo maamul goboleedyadan xoog lagu maquuniyo aragtidiisa somalilanna e kama foga kii safiirkii hore ee ahaa in aan waxba laga qaadin somalilan dhibta ugu weyn ee meesha taalo waa mareykanka oo aan fahansaneyn afrika iyo soomaaliya waxaa kaliyaa ee uu la shar yimaado waa qab iyo awood isla weyni ku jirto weliba dhammaan waqtiyada waxaani ay dhaceen waxaa mareykanka u talinayay xisbiga jamhuuriga reer yurub iyo ingiriiska had iyo jeer taas waa ay kaga duwan yihiin oo waxa ay isku dayaan marka hore in xaaladu ay fahmaan bariga robert iyo tim frank waxa ay mareykanka ka dhaadhiciyeen in somalilan ay ku qasbaan dowlad aanay dooneynin soomaalidu maantana ambasadore mamot waxa uu maraykanka uu ka dhaadhicinayaa in lacagta iyo awooda mareykanka lagu taageero dowlad aanay soomaalidu dooneynin taasi oo muujineysa in aanu maraykanka iyo wakiiladiisuba aanay taariikhdii hore waxba ka baran welibana ay dabahayaan wadadii fashilka ku dhammaan jirtay gebagabada qoraalkiisa ayuu kusoo gabagabeeyey siyaasiga mareykanka waa inuu iska ilaaliya aqaladaadkii uu horay soomaaliya uga galay dabayaaqadii sideetamaadkii iyo horaantii sagaashameeyadii waa in uu kaarhkiisa wada saarin dowladda federaalk ah ee soomaaliya si aanan ugu dhicin fashilkii ka raacay taageeradii siyaadbal waa in mareykanka fiira gaar aha siyaha somalilan maadaama horay loogu gumaaday taageeradii iyo hubkii mareykanka uu siiyay dowladii soomaaliya sideeamaydkii